wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Mr Saad Cali Shirac ayaa waxa uu furay munaasabad lagu xusayo 100 sanad guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay ka mid noqotay qaranka dunida marka laga reebo midowgii ay lahaayeen Soomaaliya iyo Soomaaliland wariyeena Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA ayaa magaalada Hargeysa warkii naga soo diray awisin kan balaran ee casho sharafteena hanaankii sadexitaan sida weyn loo soo gaasimay markan ay soo qaban qaabiyeen masuuliyiinta iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dawladda Soomaaliland kana qayb galayeen madax iyo sidoo kale masuuliyiin tiro badan ayaa beenkii xalay lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka hotel Mansour ee magaalada Hargeysa awisin kan oo jeedadiisa guud iyo dunidiisa gaar ahaaneed ay daarnayd oo dabaaldega sanad guurada 100 ee ka soo wareegtay intii ay Soomaaliland ku jirtay maamka dunida oo ku aasnay 1887-dii labaatankii bishii July markii lagu daray khariirada Soomaaliland u reeban maamka dunida kana bilaabmay saxiligii maxamiyadda Ingiriisku ay gumaysanaysay deegaanada Soomaaliland oo gudahan marka la isku daro xilliga noqonaysa muddo ku siman 130 sanadood marka laga jaro 30 sano ee Soomaaliland Soomaaliya ka mid ahaydna ku beegmaysa muddo ku siman 100 sano Dr. Saad Cali Shirac wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dawladda Soomaaliland iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaraddaasi Maxamed Mixille Boqorre ayaa u qoray faahfaahin ka bixiyay taariikhda 100 sano ku duugan iyo sidoo kale maraxilkii ay Soomaaliland soo martay walow ay ahayd mid ka facweyn 100 sano marka la barbardhigo aasaarta qadiimiga ee deegaanada Soomaaliland ku duugan kuwaas oo ka markhaati kacaya in Soomaaliland ay jirtay 100 iyo 100 sano oo maalintii uu qofku shaqeynayay koobay sagaashankii markii dawladda la dhisay goor Cabdi Rahmaan Macalli ilaahay naxariisto wasaaradda arrimaha dibadda ee xiliga jirtay la midna ahayn tii ku xigtay madaxweynihii Maxamed Farax Ciigal ilaahay naxariiste wasaaradda xiligaas jirtay la midna ahayn sidoo kale madaxweynihii Dahir Riyaal ka ahayn baaqi boqolaad ee haymaamka ku taalo Soomaaliland waxaan Allah yaabay inaan baal marinayaa in boqolkaas sana maxay ahaayeen leedihiin boqolkaas sana waxa weeye ingiriisku waa go'in qabsaday ilaa cisadan xornimada ka qaadanay 800 iyo 800 iyo 800 iyo 700 haddana 60kii markaan xornimada la 73 sanadood bi marka intii dambe 30 sanadood oo Soomaalida ku jiray maamka Soomaaliya oo hayo Soomaaliland mid haddana halkii laga soo bilaabay de koobiyo sagaashan in dib loo soo noqonay ilaa maantana maamka caalamku ku jiraa waxa weeyaan marka horta 100 jiray waa nooca intu maamka baal ku jiro Soomaaliland ma aha wadan cusub ma aha labana ma jiro labaatana ma jiro waxaa jirta aathaar badan oo muujinaysa in geyigan lagu noolaa 7000 oo sannadood ka hor taariikhdeenu intaasi soo tahay laakiin waxaan ka taa taariikhda cusubi waxay bilaabantay 20kii July 1878kii waxa caawa laga joogaa 130 sanadood maalintaas oo aynu rasmi uga mid noqonay maxamiyadihii Ingiriiska laga bilaabo maalintaas Soomaaliland waxay ku lahayd maabka dunida buqcad u gaaray ay ku lahayd dal gaarabay ahayd laga bilaabo maalintaas maalinta waxa ka soo wareegay 130 sanadood oo buuraa laakiin waxa uu xusimayno 130 sanadood waxaanu xusaynaa 100 guureen xusaynaa waayo 100 sanadood baab aynan maab inoo gaara ku lahayn caalamka waxaanu ka mid ahayn maabkii Soomaaliya dhankooda waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Geel Jire wasiirka hore kaluumaysigaana xubin ka mid ah guddida heer qaran ee dhanka ictiraaf raadinta Xasan Cabdi Aadan xilaliyaha guud ee qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale Dr. Bulxan iyo sidoo kale Dr. Bulxan oo ka mid ah qoyaanka difiye naadirka ee si weyn ula socda taariikhda dunida isla markaana xilligana gudoomiyaha jaamacadda FFU waxaana dhammaantood hoosta ka xariiqeen tallaabooyin aan la hilmaami karin oo Soomaaliland muddada ku siman 100 sano ee khariirada dunida ku jirta ay qaaday 26-kana haddana runteenu jiiday subaxa soo toostaba caybaynu la soo taageen dowladda ma jirto
بابا وين الله الصومال اللي أنا واحد كويل أنا كوي الصومال اللي ورياله دل كيني دت كيني محدوها قدر دامين إيسا ما الصومال لا سك وزيرني ما مد ميدان دوني ما سكت ما دان الصومال اللي حاجة بود كيليسا واحد لاين لاين كاردير هلكا الورنيا وزير هذا ما ما ينو بدين نو مر بعدين اللي حدا كي قاعدني صدق بقول بكردك نو كوا الله إنك سو جاية أنا صابيرن يدنا هلك سؤال دورة ندك ترى ضبطنا إعويسين كقريب كها أي كوي دينين ما راح ديك سو قريب كشيء وزير كريم هاد يبدأ يسدو كلام سنين كلنا ميد ميد إسلاقه تايكة جوابين وأمرك يقرأه أجد هرجيس لقو قابته مناسبة نوع إدو كلا تعزي أولو جد بالدقيو وندد الصومالي لان خريرة ديدو كترت إمام كدوني ذا وان انت بدن برشادو سوين آني تاريخان ستو صول سعون وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيق عالمي كي الصومالي كيبل مقالة درقيسة.